بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن حيسة بدن برنامجكي تحنها عافيمادك موضوع ما أنت تضبط كان كسو قادم دوننا هو عافيمادك يعانها جيلة برنامج كان أو صوت دياري سومالي دوغ أنا جنا أني دلنا سعسينية كسو دوادا faa'iidooyinka caafimaad ee lagu arko caanaha geela sida aan wada ognahay geelu waa noole cajiib ah oo waxyaabo badan oo jirkiisu ka mid ah daawo alle nooga dhigay waa xayawaan mucjiso ah oo gaajada iyo haraadka u adkeysan kara bilooyin sidaas oo ay tahayna haddana isbedel kuma dhacaan faa'iidooyinka laga helo hilibkiisa caanihiisa iyo kaadiisa intaba caanaha geela waxa la isku waafaqsan yahay inay yihiin caanaha ugu caafimaadka badan dunida marka laga reebo caanaha hooyada waana caano faa'iido u leh yar iyo weyn lagana helo nafaqooyin badan oo isugu jira waxyaabo kala duwan oo jirka bini'aadamka u baahan yahay waxaan halkan idinku soo koobaynaa dhowr faa'iido oo cilmi baaris lagu arkay dad badanna wax isaga garteen markay ay joogteeyeen cabista caanaha geela cudurka macaanka nafaqada laga helo caanaha geela waxa ku jira hormoon insulinta ee kontaroolsha sokorta joogteynta cabista caanaha geela waxay xakameeyaan macaanka waxaana dhacda mararka qaar in cirbada insulinta looga marmo haddii qofku ka fogaado waxyaabaha macmacaanka difaaca jirka caanaha geela waxaa ka buuxa borotiin fara badan borotiinada qaar waxaa jirka u xilsaaran yihiin ka difaaca jeermisyada iyo xanuunada soo boodada ah sidaa darteed caanaha geela waxay sare u qaadaan difaaca jirka sidaa awgeed dadka xanuunsan oo loo baaninayo waxaa la siiyaa caanaha geela si difaaca jirkooda u wanaagsanaado isbedel caafimaadna u helaan koriimada caafimaadka lafaha caanaha geela waxay u fiican yihiin koriimada caruurta iyo tayeenta jirka dadka waaweyn waxaa ku jira walxo adkeeya lafaha iyo murqaha qofka sida calciumta oo ay ku jirto 3 jibaar inta laga helo caanaha lo'da waana sababta caanaha geela uu ugu horeeyo cunooyinka lagu caawiyo qofka jaba si kabniinka u sahlanaado wareegga dhiigga caanaha geela waxaa ka buuxa maadada birta oo ka hor tagta dhiig yarida waxayna muhiim u yihiin wareegga dhiigga firfircoonida unugyada dhiigga sidaa awgeed hooyada umusha iyo caruurta nafaqada darrada ku dhacdo waa u muhiim caanaha geela xasaasiyadda caanaha geela waxay dawo u yihiin xanuunada ka dhasha xasaasiyadda sida sanboorka neefta xajiinta maqaarka iyo xasaasiyadda cuntada caruurta ku xanuunsada caanaha lo'da iyo cunooyinka qaarkood waxaa lagu daweeyaa caanaha geela waxaa kaloo dhowr daraasadood lagu arkay in caanaha geela isbedel fiican looga dareemo dadka lagu arko ciladaha isdifaaca jirka ee loo yaqaano autoimmune disorders waxaa intaas sii dheer in cudurka dhakaakuhu ama autismka ay dawo u yihiin waa cudur aad looga sheego caruurta Soomaalida ku dhalatay qurbaha caafimaadka wadnaha caanaha geela wuxuu isdheelitiraa kolestaroolka fiican iyo midka xun sida awgeed wuxuu muhiim u yahay caafimaadka wadnaha wuxuuna ka hortag u yahay wadna qabadka ka dhasha xanibanka qulqulka dhiigga xididada wadnaha nafaqo caanaha geela wuxuu ku noolaan karaa qofka waxay u geli karaan bedelka cuntada iyo cabitaanka wixii nafaqo jirka u baahnaana waa laga helaya oo waad kaga maarmi kartaa cunooyinka kale haddii aadan haysan geleyda badanaa inta ay geela la joogaan caanihiisa ayay ku nool yihiin ka hortagga kansarka caanaha geela waxaa lagu arkay inay ka hortag u yihiin kansarka ku dhaca uurku jirka sida beerka xidmaha iyo malawadka waana arrin lagu ogaado cilmi baarisyo kala duwan waxaa lagu taliyaa in la karkariyo caanaha geela si faa'iidadaas iyo dhibaatada ama wasakhda kusoo duuli karta
looga maarmo. barnaamijkii taxanaha caafimaadka toddobaadkan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamij cusub.